subaxnimo jimcaah taariikhduna ay ku beegan tahay 19ka bisha Febraayo sanada 2020. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirt Media. Inta ugu badan qoysaska ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku yaala agagaarka taalada daljirka Daasoon, ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda una wareegaan xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo qaarkood la hadlay baaxadda warbaahinta ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in halkaas ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo la rumaysan yahay in dowladda ay weerari doonto banaanbaxa maanta. Qaar ka mid ah shacabkan ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeysay ay dad badani ka guureen xaafadahooda, iyagoo gaaray goobo kale oo aamin ah, waxayna sii maqnaan doonaan inta uu banaanbaxa ka istaagi doono, sida ay sheegeen. Waxaa naga mid ah caruur iyo dumar, mana awoodna dagaal. Waxaan go'aansanay inaan ka baxno guryeena, ayay yiraahdeen qaar ka mid ah qoysaska oo warbaahinta la hadlay. Lama oga sida uu xaalka ahaan doono, hase yeeshee waxaa muuqda ifafaale aan wanaagsaneyn oo sahli kara in dagaalo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, isla markaana xaalada faraha ay ka bixi karto. Barakac ka dhac magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu dambeysay xilligii ay socdeen dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaadka sanadii 2009 ilaa iyo bilowgii 2010, xilligaasoo Al-Shabaab laga saaray guud ahaan magaalada Muqdisho. ciidamo xoog leh oo uu hogaaminayo General Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa xalli la wareegay ammaanka fagaaraha taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Fagaaraha daljirka Daasoon ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto banaanbaxyada ay iclaamiyeen golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya, kuwaas oo shalay galab socdaal loola tusa ku tagay daljirka Daasoon. ciidamada uu hogaaminayo General Indhacde oo wata gaadiidka dagaalku aad u tiro badan ayaa isku gadaamay fagaaraha taalada daljirka Daasoon, waxaana halkaasi warbaahintu kula hadlay General Indhacde. "Halkan waxaan caawa u joognaa kormeer si aan ula socono ammaanka goobtan beri banaanbaxa uu ka dhacayo. Cid ii wakiilatay ma lahan hawshan oo dalka dowlad ma lahan. Halkan waxa ay keenay damiirka igu jira si loo helo dowlad dadka soo dhisteen oo doorasho ku timaada," ayuu yiri General Indhacde. Generaalka ayaa ku celceliyay in wax maamul oo uusan dalka ka jirin. "Anigu wasiir ayaan ahaan jiray. Marka wasiirka hadda jira waa aniga oo kale, asagana wasiir ayuu ahaan jiray. Cabdiqaasin oo caawa jooga Masar iyo Farmaajo waa isku mid, labo madaxweyne oo hore ayay ahaayeen," ayuu yiri General Indhacde. Waxa uu sheegay in dadku u xaqiijinayo in goobtan ay la wareegeen ammaankeeda, isla markaana uu maanta si nabada ugu dhici doona banaanbaxa ay iclaamiyeen musharaxiinta. "Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inaysan wax dhibaa sameynin. Xukuumaddan waxaan ugu baaqayaa in xaqa dastuuriga aysan ka hor imaan. Dadka waxaan leeyahay afar askari oo jidka taagan idinma celin karto ee soo baxa," ayuu yiri General Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Sidoo kale generaalka ayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aan loo adeegsanin dhibaateynta shacabka isku soo bixi doona maanta. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayay Imaam Maxamed Yuusuf ayaa fariimo iyo waanwaan nabadeed u kala qaaday musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Imaamka ayaa kulankiisa kuwaad la yeeshay musharaxiinta iyo hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka, kadib waxay la kulmeen madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo kadibna kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilka sii haysa Maxamed Xuseen Roble iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, waxayna dib ugu laabteen musharaxiinta oo xarun kumeel gaara ka dhigtay hoteelka Maa'ida. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu imaamka markii hore u yeeri Farmaajo kadibna uu arrintu ku baxay, wuxuuna la wadaagay odayaasha imaamku hogaaminayay in uusan diidanayn banaanbax nabadeed, balse uu walwal ka qabo inuu khalalaasi ka dhasho amaba ay ku dhex dhuntaan cadow iyo koox amni darwada. Fariintii odayaasha ka qaadeen madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba musharaxiinta kale ayaa ahayd in ay banaanbax nabadeed dhigayaan oo wax dhibaata aysan wadin, iyagoona beeniyay inay kusoo jeedaan madaxtooyada oo dhinaca kale loo sheegay. Odayaasha ayaa kulankii Farmaajo ku muujiyay walwal arrinta loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana la isku afgartay in banaanbaxa si nabada uu ku dhaco, iyadoo ciidamada la dhigay wadooyinka ee xukuumadda sheegtay in ay sugayaan amniga oo aan loola dan lahayn in lagu hor istaago banaanbaxa. Odayaasha uu hogaaminayay Imaam Maxamed Yuusuf ayaa mar kale ku noqday musharaxiinta madaxweynaha, waxayna gaarsiiyeen fariinta xukuumadda iyo madaxtooyada iyada oo loo cadeeyay in ciidamada la dhigay wadooyinka Muqdisho aysan dhibaato ku hayn, balse ay amniga guud sugayaan. xaalada ayaa hadda mid degan, waxaana meesha ka baxday xiisadii taagneed oo inteeda badan ka socotay baraha bulshada, waxaana ciidamada labada dhinac la isla gartay in ay amniga si wada jira u sugaan. Wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlang ayaa noqday diblomaasigii ugu horreeyay ee ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo banaanbaxyada ay musharaxiinta mucaaradka qabanqaabinayaan in uu maanta ka dhaca magaalada Muqdisho. Wakiilka ayaa sheegay in bulshada midowga Yurub ay tahay mid qiyam ku dhisan, inkastoo ay tahay in la dhowro xaqa xorriyadda hadalka iyo banaanbaxyada, haddana loo baahan yahay in lagu qabto si isxakameyn ah, lagana dhursado falalka iyo hadallada colaadeed ee keeni kara qalalaasi iyo xasilooni darro. Iyadoo la dhowraya xaqa xorriyadda hadalka iyo banaanbaxyada, waa inay ku dhacaan si isxakameyn ah, waa in la iska ilaaliyaa falalka iyo hadallada kulul ee keeni kara qalalaasi iyo xasilooni darro, ayuu yiri Nicholas Berlang oo fariin soo dhigay bartiisa Twitterka. inta badan Soomaalidii fariintiisa ka falcelisa ayaa ku eedeeyay inuu kasoo horjeedo dimuqraadiyadda iyo inuu taageerayo rejiimka Farmaajo ee sida sharci darrada ku jooga fila Soomaaliya.
حق إيه بعض وربانيتا كاش حفيسيد مدحوينا وقت يسور دمادي إيه رئيس الوزارة حيلك سيهايا أيا شيغي يا إنكلا أرقت دوبنا شوحوغ ليكا تاغنتهاي موقف الدولد إيه بنام بحامانتا إلوكو دولوضا حفيسيا وشيغي بعض وربانيتا إن رئيس الوزارة روب لأسو جيدي إن بنام بحا إعلاميين مشرحين تلو قلادو إسلام أركان الدولة دي قادة دور كاكاقا آدن سوغيدا أمنيقا حسي شي مدحوينا وقت يسور دمادي محمد عبدالله فرماجو أيا ديد سو جيدين تا سيدا عن حقتو كيالي وحان الدبلو لقوار لغو عدين لها موقف كحكومة دي بنام بحا مانتو جمعا كدعي دون مغالي دي مقدشو وركاسو لغو فسيح لها بنام بحا يالو قرشي إن حالي فيد كي لغسو سارا حفيز كرئيس الوزارة روب لي بلسي وحاسي أدقوغو ريمد مدحوينا وقت يسور دمادي محمد عبدالله فرماجو ودون ايه انقبي اهم بلجوجي بنامبحا حالي وحا مدح تويد وكولا نوغو سعدي مدح ده وقت قودو لماذي كاسو ايوغو ارنسان ايام بنامبحا ماانت الاعلاميي او سيدة لغد دريم اي مغالة ده مقدشة اهد لوغو ديار قروبي فقاراها دل جيرك داسون ايام ماانت لوغو خبان ايام بنامبحا اعلاميين قولاها ميدوغو مشرحين تا سوماليا كواسو شالي قلب سعدال لولتو ساكو تاقي هالكاسي حق ايسي واسو اهش شبكة دا سيرتا ميديا ايا شيغيسا ان كو احدا فرماجيا ايكا باقايان ان مدهاراتكو نوغدا ميدوين او قيل قيلب قودهان مقالة دا مقديشو ما دام الرقه قامين اي ايهين مدحوينياشي هوريا دالكا رئيس الوزاري خيري اي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي سيردونك سوماليا يا اوشيغ مدحويني هوريا دالكا محمد عبد الله فرماجو إن قبائل هذا المدلوت أهور قدر يمر السداء إيهين عدود قبل كبنادر وحان موقت مظاهرات كإن أي كل واقعين أضياشو دقوة وينا سيدا سيدرت إن ضدك أي سيوين إسوغو صوبحي دونان سوماليا وقبيالات ضدك نسيدا إسكولا دشان أي إسوغو حريهين شالي قبل كبنادر فرماجو وحيكسو دبيين قلبي فرنان بل سمام الكيسة عداود أيو أولوغي أو أرحد جبيي أسوغو نقارسي إن هاوين كجددك يكو برورتان أما بأيكو أمولان إيوغو أولودي دو ودماريستا مدولود واي قرب استاقي دونان أضياشو دا هاور قدر واي قرب استاقي دونان أضياشو دا مرسدان واي قرب استاقي دونان أضياشو دا أفر تيساني إفرماجة سوماليا سيوين أيو أوكالا بحدي وانا واحد كشقيين سومالي وحيد هنين والبواخوي الكيسة وحنا مامور كفرماجة لقى برتي إن بلدوين وسنجرجار لجاري قردن وأسق دحهوين ما أدرى هل مليون أو دولار كمريكان كا إيدو بلدوين كتجن الفتهاد وويجا وصيح أسامييي أو دت كورنا بركة عين هل كدق مذا قردو الروب كداي دادت كي كسم اسم الروب كا أي سامي يقوس هل كاسي خسارة نفيد كسو جرتي هذه فرماجة قبيالات إقادتي أو دت كسومالي أسن وإحسان فلين أما بوعد هل فلين ما أنت محل لقى فلان كرابيلا هبية سيدا أن حكت كويلينو مقتشر أن وايسوب نام بحربتا سيدا يوجرب استاجان أضياء شودا وقونا هيليان حقا إن دالك يكدع دو دورشو مالين تجمعها وحا إزبرانا يهبية إيا فرماجو أما بوحارون نقوني سهادل كي فرماجي إها هبيةها وحولوه أياق إيان سوا أديك سنية ما هان كوية قانا هالكي أسرع تدويش السياسة دا حقيقة